magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gado ayaa waxa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Banaanbaxa ayaa waxa uu yahay ujeedkiisa inuusan iman karin maamulka Jubbaland oo hogaaminayo Axmed Madoobe. dibadbaxa ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gado ee Jubbaland iyo maamulka degmada kuwaas oo ku baaqay inuusan iman karin Axmed Madoobe degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gado. qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa iyagana muujiyay dareenkooda ku aadan inuusan iman karin wafdi uu hogaaminayo maamulkaasi. waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada ee dibadbaxa ka qayb galayo. taaganahay waa bar control ku dhow garoonka diyaaradaha degmada Garbahaare. ujeedada maanta halkan isugu soo baxay ee loo taagayo waxay tahay bulshada inay shucuurteeda ku muujiso, amarna ay u dirto. baaq ma aha, codsina ma ahan, cabashana ma ahan, waa amar loo diraayo madaxweynaha Madoobe ee maamulka Jubbaland u taliyo. madaxweynahaas Madoobe waxaa loo sheegay in aan u sheegaynaa maanta gabi ahaan garoonka inuu ka soo degi karin, wax hamiya uu ka soo gali karin gobolka Gado, wax hamiya inuu ka soo gali karin. macnuhu wuxuu yahay 7 sano nin jiro waligii aan taakulayn wax maartay wax qabad oo gobolkan uu ku yeeshan aan jirin. maanta asagu nafta hayso inuu ku soo caariyo oo ciddu xiriirka u jaray ku adkaysay caariga ma doonayno. waxaan halkaan fariin iyo baaq uga diraynaa shacabkii reer Garbahaare. waa u jeedaan waxay hor taagan yihiin garoonkii diyaaradaha ee degmada Garbahaare. waxaan baaq u diraynaa annagu colaadeed oo la taagannahay inaan ka xigno colaad inay Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ay garoonka aan hor taagannahay maanta ay ka soo degaan. Axmed Madoobe ku-xigeenka koobaad iyo midka labaad ee degmada Garbahaare aadan siraad iyo cabdi bare ayaa shacabka ku dhiirigeliyay inuusan Axmed Madoobe iman karin. Garbahaare inay amni tahay, shacabkan ay xureysteen, heegada ayaga isku tashteen, deegaankooda iyo dadkooda ayaga ay xureysteen. waxa weeye caalamka marqaati ka macnaha ma jirto Jubbaland matalan maaragtay xureyn u samaysay, bal waliba waxaan aaminsanahay inay dib u dhigeen tuulooyinkii iyo markii 7 degmo la xureeyay. sidaa darteed maanta oon garan karna waqtiga iyo mandateeka u dhiman Axmed Madoobe ma garan karna sabab uu Garbahaare ka soo doono, waayo waqtiyaal badan oo aan u baahnaynay oo aan sugaynay oo aan codsanaynay oo aan shacabkiisa iyo maamulkiisa aan ahaynay yuuna diiday. hadduuna diiday annagana maanta waa diiday. maasha Allah waxa weeye waxaan rabnaa dawladnimo. maanta waxaa la yiraahdaa maalinkii runta la yiraahdaa maalinkii runta isu sheegaynaa. waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen maxaa la dhihi jiray dhibaatada haysato, wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland yiraahdo. waxaa ka jiray gudoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtiin dhaliisha uu ka hadlay, waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, alaana Kismaayo ku xidhan yahay. waxa weeye annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayeen dhibaatada haysato waa ama xil ama laga qaada ama Kismaayo lagu xidhaa. annaga marka saaka in lagu xiro Kismaayo iyo in xil laga qaado midnaba aan dan ka lahayn. xil Allah hayana ma jirto oo qof maanta Jubbaland macna xil u haya ma jiro. waxaan idin sheegaynaa annagoo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Garbahaare, maamulka Axmed Madoobe maadaama uu yiri dawladda xiriirkan u jarnay, annagana xiriirkan u jarna waa u jarnay. Kismaayo xukumaa. ugu dambeyntii ayaa waxa hadal ka soo gabagabeeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gado ee maamulka Jubbaland Xismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuusan iman karin, sidoo kalena faahfaahiyay inuusan iman karin magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gado. inay guriga ka soo baxaan la rabaa, mishaar kuma qaataan, xuquuqdooda lagu dhansaday Kismaayo inay ka hadlaan ayaga la rabaa, darbiyaasha aysan ku dhuuman. maamulkii aad ka gabanayseen waa kan idin hor socda. shabaabna ha noo keenin oo maamulkii aad dirasana tiraan shabaabna ha noo keenin. waxaan u jahaysanahay inaan la wada dirirno maamulka Jubbaland. aan la dirirnaa markaan leenahay annagaa xil u hayna, barasaab ku-xigeenna, gudoomiye ku-xigeenna intaba waa nahay. waxaana ka wayni wax faa'iido ah, wax faa'iidaan ka wayni. waxaan rabnaa marka in loo istaaga
عدة دولة الصومالي ديدنا أيضا وشباب إن الدين وقمنا ابتسام سردان محمد ابتسام فني تي في عالمي سوم نيوز دقمة قربهاري حرونتا قبل كجدو.